بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وافقنا لما تحب وترضى. مدحوينا كحيجينك جمهورية الصومالي الآن قدومي كحيجينك حسبك وزير عبد الله محمد ظاهر نمان حوقيا قود حسبك قد دي قولا دحي مسؤولين تقولا دحي مدن يمر ووين با وزير رضا هوري وزير رضا دنبا صحافة هبلها يرقى نمان مسؤولين تقول مية عبد الكريم وسجارة وسلام يا قدومي يا قبقابضة لما أنتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام كل أنا هذا لو ما هلا أنا كل ما يرجع مباري دورنا يا بنتنا مدو هلا يدليرت مدنا وماذا شاء الله يا هاي وحلا يا هاي دليرتها فرنتي وحنكم مننا أنا كل دليرتها قوشة كياني يحسبك كل مية هل كن كيو ولا يسكو دارك هاي dhalinyarta waxa aan sheegaya waxa gabayba hajiyadana fulluuba gabay tiriyay sidan oo kale dhalinyarta maalin loo yeeray buu ka gabiyay ragii hore day way gabiye jireen hadaan aad gabiyin gabay hore waa inaad sheegtaa waxa uu yiri hajiyadana fulluuba arkay dhalinyartiyo de ragii waa weynaayo si gaboobayeen dhalinyartiyo iyaga xil badanaysa saareen inuu xil saarana uu damacay wuxuu sheegay marka shay waliba siduu marka hore ku bilaabdo iyo sida uu marka dambe ku dambeeyo iyo waxa shayga ka bacdi bedela wuxuu yiri haduu geedan gago xabada laga hadlaystaa mid yaro inintiisa ahba soo awal baxay isaga aan faaciga harkiya oo ta kaafiye ah dadkaba goortooda ugu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda haraba tabco ayatin hele aadan iyo xawa iyo markii ka inta laabuuray sidaas bay arwaaxda iyo dhirtuba ku isirnaayeenay ummadan shabaabkeedu hanan waa waayaan xumeeyeen miyaha balba waxa tihiin aarankii kacay itaal gabadha tiinii hore waydu aragtaan iqtasama islaamka la yidhi gabay ahaantiiba isku tiirsi baa idiin eegaya urrin xoolaade waxaan uga socdaa gabaygaasi wuxuu taabanayaa shay waliba marka hore inuu geedku inii yahay inuu soo baxo inuu geed noqdo inuu ka bacdina ilaa markuu duugoobo uu ood noqdo uu dhinto geedku waxaa leeyahay mustaqbal furaagsan baynu leenay dhalinyartii kulmiye guul baa soo saarteen madaxweynaha soo saarteen baa fadhiya waxaa ka degay madaxweynaha soo saarteen xilka maanta ragga idinka rag baa ku fadhiya anigu waan ka mid ahay berriina qaar kale a imanaya goola deegaanadaadu diyaar unay inaanu doorashooyin la qabto dhalinyar kale ay timaado baarlamaankiibaa diyaara in doorashooyin la qabto rag kale yimaadaan waa kuraastan dee rag baa ku soo socdo ragga ku soo socdaatiin waxaan idigu dardaarayaa dhalinyarta in kuwa maanta ku fadhiya lagu barbaristaago si beritoole adigu markaa timaado ilaahay baa qur-aanka ku yidhi tilka alayaamu yudaawiluhaa bayna annaas maalmaha yudaawiluhaa bayna annaas maalmaha dadkaan ku wareejinaa ayuu ilaahay yidhi maantana waa adiga yowmulaka wa yowma khayruka maanta kuwa ku fadhiya ku taageera si beritoole markaa timaadaa laydigu taageero waayo xusbigeenna kulmiye wuxuu soo hooyey guul ah boqolkiiba afar iyo dhowr iyo konton waxaa la doonayaa teeremka teeremka xiga inaynu boqolkiiba sagaashii soo hoyno waayo maanta madaxweynaha tartamaya markaa guddoomiyu ahaa soo maaha mu ahayn dee madaxweyne laakiin teeremkiisa labaad dee waa madaxweyne waa inuu boqolkiiba sagaashan taarkeedkeennu ahaada inuu ninkaasi ku guulaysto iyadoo ayn cala muuqan iyadoo aynu isbarbar taagannay iyadoo kursigu kursiisu dhiib yahay tartan iyo hawlu way dambaysaa lama gaadhin maantana tartan laydiguma yeedhin waxaa laynoogu yeedhay ah mahadnaq waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka ay maskaxdiisa ka soo maaxatay ee xusbiga kulmiyo oo dhan oo u horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo uu ku xigay madaxweyne ku-xigeenku saraakiisha axmed cabdideere maxamed kaahin rag fara badan xoogayi guud ragga fara badan xusbiga hoggaankiisa oo dhani inay maanta u mahadnaqaan dhalinyartii shalayna dumarkii loo mahadnaqay waxaa leeyahay sidaasay usii soconaysaa waynu isbarbar taagaynaa xusbiga wasiirada aynu isbarbar taagaynaa ku kastoo kursi ku fadhiya maanta waynu barbar istaagaynaa ka riixan mayno hadhow toole si maalintaa timaadaadna lagaaga riixan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.